ويقا قايا دمر باي يعني يقا صار بحير على هذا السلام عليكم قلب وناكسن ما في انت كان ما كنت ما انتظر اي ورما غير سمالان غير صوماليا غير مريكان غير يوروب غير عرب في انت أنا أفكر في المدرسة وأنا أفكر في المدرسة وأنا أفكر في المدرسة ساعدنا أنا أفكر في المدرسة وأنا أفكر في المدرسة وأنا أفكر في المدرسة وأنا أفكر في المدرسة ولا كستر ولا سامبوسة ولا خمير ولا عشاد العنية لحظة بيركم ما سمعني هذا شرابك معاوة سوق وشو تلاتيتك سوق لي قص عروتي قولي قصر واحد سامة أنا حيل جو حنوت التعاش ما تقانا وحول بوصلة دمست وحن شوقة تكمل شوقة تكمل شوقة يو أنا ابني أنا عير عير بني ابني عير تدمر موقتين سواهيتا انت تقول قويسان هبينكي سحور تعودي جاكا عير ياري السبك سحينا ايه سكوريا انت اسكوكو درتو وطسيدي الشاها اوكو قويسو عودي جاكا يكوب عناسي you understand انا عودي يمو تشوغي عير تانا اسكعبي عودي جاكا افريكو تشوغا ولا اسكو فايدي يا سوما مفي عانتي محاد هايسان حبلو maanta keega ayaa ii dooriyay ba keegan ayaa ii dooriyay keegay baan qaada ciyaalka caawa ma kaasan qaada ariga day dooriyay keebadi dooraysan aan dooxinaan ku qaadanay ma kana qaata because waa bari waa jimca moogti ciyaalkan u qaadanaa aamiin aamiin ma kaasan qaada تأيق إي طارد ألا حاسسنا وادي لك افتمي عن كاسان طارتي أنا قلت كاسان طارتي كوس عيال كاتشعل ما حبيك تشمع عيال كون كفرح يا سماء because one ud anu kee gowaban duba keega macmacaanka aan hadda hablo whatsappka igu soo darsada hore idi sheegay hadda rabta xaq cuntada ina faa'iideysataan ya cuntada yemeniga somaliland xeer wqooyiga cuntadood ma nidaada ka faa'iideysta walba khaasatan hargeysa sorbiyaanka oo kala nocnooc ah شراب كلا قوشو إيه لغا سمايو خضر ده أوضن مانجو يو واحد البعنان اسو كلا نوع نوعا حالا إيه سبايد حالا قبر شارك يوما سبايد بنو دوي سبايد دو أنا رغت نور نوعا هبين كي كبارت كو سحورا كرتو كو سبايد دو لا مقا عدشو دو مكا سبايد دي سرين كي قرو قيو قرو قو عافي مات سبايد نمحيط لي سرين كو عافي مات سكيل علي وحك ليا لكن بري وين كشة كاني رمضان تقص الميروي مكتها الجيسان شوقي
waxaad ka sheekeynaya ber waxa dhacday anoo yar ayaa waxa dhacday marka suxurta la sameynaya miiska la dhigi jiray mugta aabba suxurtiisana miiska gudaha cuntada ayaa loo gelin jiray inta kale deeciyal xaafadada ciyaal xaafadka inta la kiciyaaba miiska loo dhigi jiray subaga saxinka inta la dhalaaliyo yaa garanaya subaga saxinta inta reer waqooyiga way garanayaan reer soomaaliya laakiin reer koonfur waxaan male macasarta in aad u isticmaashaan markaasa horta ma maqlaysaan markaasaa subaga saxinka ah ayaa inta la kuleeliyo ayaa madiimada yar inta lagu shubo ayaa sabaayad ambal xoox wixii ma garanaysaa la cunaya ula khaasata sabaayad ee lagu suxuurin jiray markaasaa sabaayadda miiska la agdhigay markaa shaambo yar baxa jiro beedka laga sameeyo oo subaga saxinka u eeg rabadaantaas ma iloobo walaa qosol ka hargeysa 1987 ba ahayd anoo yar ayay ahayd kowdhe sheekaba sheeka keentaa marka waxa dhacday sabaay subagii sixinka ahaayee madiima deer ku jiray iyo waxaa isku ekaaday badharka ma aragta maxaa shaambooga beedka laga sameeyo iminka maan arkina beriga wuu jirjire iminka wallaahi ma arko dukaan kasta haddaan galo kuma arko marka shaamboogaas waxaa laga sameeyaa beed beedka la yidhaho laga sameeya beed ba ku sawiraan jiray marka sida subag sixinka kulahaa marka inan aan walaalo naga weyn baa inta kusoo meeratay bay madiimada intii soo hadhay miiska dhigtay markaasaa subagii sixinkaa subagii sixinkaa ayay u haystay qof walba isagoo loloonayo iskanta faraha soo meydhay qabaqbaqaba ayuu markaasoo sabaayadii sidaa ugu darsaday dhaganka ko subag sixinka u barto meesha la dhigmo iyaduna intay soo meeratay bay ku ilowday miiska markaas subagii sixinka ayay shaamboogii oo subagii u eeg oo yalowa ayaa sidaa oo loogu shubay sabaayadda buu sida afka kala qaad sabaal sabaayadda macaanana weedo koob shaaha cadaysan intuu shubtay wa wa matag xumbada ka waxaysa baq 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 ilaa calooshii ganaaxa dhacay maalintii haddaad ogtahay walaashii aabbahay qolbu ku xidhayo markaasuu yidhi ummaddaad sumayn gaadhay markaa hablow iska ilaaliya inaad habeenkii markaad soo meydhataa inaad shaamboo kaaga dhigtaa miiska anaga taasaa nagu soo dhacday waxaan ku ihi horta intay inay caloosha ma gaadhin bay biyay ku shubta afkii masuu biyihii oo walaalkii weyn buu ahaayo maksuu inanta walaalnana ka daba cuntay iyaduna way ku darsatay caqligeeda waa riidhi beytir subag inta saatir idhib subag waa luloonaya ku darsadee waxay kaga siisay deeb markaasay biyo ku shubta afkii dee afkii waa xumbo markaasay kaadood iga dhamaata anigana waq waq waawa anigana ciyaal yar baa masaasadu qasayahay oo deele maan gaadhi soonkii markaas xilligaa soomay maan gaadhi laakiin qosolka iga dhamaado waa xasuustaa may maqlaysaan anoo dadka qaar baan waxba fahmin baan malayna waxaan idin yidhi rabadaanti horta may maqlaysaan bal haa isoo qora may maqlaysaan ila waa laisla yar kaftaba afurkan idin yaro gaarsiinaya may maqlaysaan maxay dee horta maad ifahanteen may maqlaysaan mise anu baa iska dhurmaya haa fariid waad mahadsanta walaal macaane nicimo waxaad idhi 19 haddaba 1987 anoo yar baan ku idhi ayaa berigii maka garanaysaa iyo 87 ma garan waxay tahay ayaa rabadaanta habeenkii suxuurta oota la iskiciyo aabbaana kiciyo suxuurta odhan markaa suxuurta intaan la seexan inta damadiimad lagu daboolo sabaheeda ayaa subagana lagu daboolaa oo shaha falaasada shaha ciyaal xaafadka nacamde inta xaafadda dhex joogta ee soomaysa ayaa miiskooga loo dhigaa aabbana suxuurtiisa miiska gudaha loo dhigi jiray oo isagu dabuu ka duwanaayo gudaha loo dhigi jiray markaa miiskii daaradda ma la dhigay muuxuba afka ma ka xidhayin ma dabooliyin markaasaa waxaan ku ihi walaashay baa intay soo meydhatay iyadaana ugu dambeysa qof soo jeeda bay madiimad yar baaquli baa tiraa madiimada de halkan iska fahmilaan oo halkaas baaquli miyaa tiraada baaquli yar ayay ku shubtay shaambo shaamboyaduna yalow markaa yalow ahaa wuxuu eekaa subaga subaga somalilan iyo waqooyi waxaa laga laxooxda lagu cunaa amba sabaayadda subaga la yidhaha sixinka idinku halka macasarta ka cuntaan
kaga darsan xoolo anagu subax saxiinka ku darsana subax saxiinkuna waa sida beedko kale u kunta inta cas oo kalu kalarkiisu weegi waana subax da udgoon oo fiican marka saqda dhaxma kale iska ciyaar habdan tan oo kale soo dakii qof walba uu loonay soma shaah qof kash koob ka shaaha iska ka shubay qaanta ka maaragta oo saudaan iyaduna marka madiimad yar bay ku soo shubtay amba baqul yar aya ku soo shubtay shampoogeeda imka ku meertay intii soo hadhay bay miiska dhigtay marka subagii waxa isku ekaaday shampoogii marka san marka say sawaydi uu walaalkay saa ugu darsado marka soo hadana malabkina saa noogu tul darsado allah malab iyo balka war shampoo la isku daray subagii sixinka haa way sirweya afka marku saa u geliyay ayuu waa ninkii luloni hadda saa u cunay isagoo horda markaasuu afka u geliyay anuu markaa ma noogeyn ayuu yidhina wuxuu qaraara sabaayad waxaad samaysay maanta naanaga tag suxuurna maahe walaashiba haddana iyada hurdo ku dul darsatay haddana iyadoona tii kale markaasay shaambogii ku darsatay markaasay haddana malabkii ku darsatay say koob shaaho cadaysana shubatay markaasay afka saa u gelisay haddaba walaalkay shaambogii biyo kuma shubine ismuulaay waa shaamboy iyadoo intay qasabadii tagtay biyo ku shubtay markaasoo afka xumbo meydha noqotay biyaha haddana kadiba geysata haddana xumbo meydha noqotay buuq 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 aabbaa intu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi maxaa dhacay markaasaan alla shaamboo bay cabeenay allah layrkii weynaa waa la hashaday ilaa layr yar baa shadnaaye layrkii weynaa waa wax laga siiyey markii dambe la ogaaday wuxuu suwag maahee waa shaamboo yalowa marka taasna wayna soo martay marka iyadoo dee ismaeil ahayn haddaba shaamboo kama kadanbisa biyaha ka daayay way ku sii wadaa shaambogi wawa aabana ganaax walaashay siiye wiig dhan baanay qolkeeda ka baxeen ganaaxigu weynaa dee marka xaaladaasaa rabadaantana soo marta dadka marka ya maxaa hahahaya haa wallah shaambogii bay isku shubtay markaasaa isagu haddaba muu dareemin wuxuu yidhi naa cuntadu qaraara waxaadna siisay qaraara buu yidhi suxuurna maahe qaraara iyaduna biyay ka daba geysay shaambogii markaasuu si boqboqaa markaasuu wejigeedii qariyay markaasay isla faxday markaasay boqboqboqboq afkii shaabo baloo kana kala meedh afkeedii shaabo xumbadii waxaa isleekaaday iyo jirkeedii maxaan ka meednaa ka meednaa marka intaasna waa kaftan dad baa maanta wejiga wada buuraya xalay gabadh baa iga xanaajisay soo galay no trouble baan ku wari alaab baan gurgurayan iibinaya raallahaada dukaan baan ku jira asalaamu calaykum habeer fiicantii yaa soo qabsanay kamarada ay weydiinayo xagga cuntada iyo waxaad u baahantihin saaka saddexdii baan kacay suxuurta ka bacdi maan seexan cashii qadiyo afar iyo waxwalba soo sameeyey ilaahay carruurteeda ay barakeey walaahi markaa hawshaa ku yeeraan is hadda guriga markaan tago waxaan qabanayaaba iska yar anoo beerkii laxooxdii sameeyey mooyaan wax kala sameynaya ma jirto suxuurta mooyaane afur iyo cashoon isdeeme isoo qabayaa yidhi baninio soo qabso adiga lay soo qabe
الو، السلام عليكم. الو السلام عليكم. كم مقلي ما مخلصه؟ الو، ها ما مخلصه. عليكم السلام ورحمة الله. ها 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 دي والله يا دولار. رفعت، والله ربضة ربضة وناكسن، رمضان رمضان مناسب، رمضان وناكسن، كريم. رمضان كريم. ولا الكريم كريم كان ولا كدينا جمعة كريم، يا رمضان كريم، إلهي بقى كريم وقت مكا رمضان وناكسن. إلا وفي عنا ولا على ما شاء الله. هيا ورا المحل هاي سان حد قدر صن هاي. والله بالله وحي فايدة ولك ولا رمضان ولا انا حقيقي ولا دمال لي 14 ساعات بين قرن اسالك يوم ولا تشفنا عاد عيد ملا كوي تمك على انا يا تمك برك كوي تمك مكاعد ده انا قاعد كاتشر بدل كل دكا ساعدك بدين بك اتشر بدل دك اسمع لي اسم الله كور انا قصير ما تشوف والله مال السويد الله يرضى. السويد ما تشوف السويد كما فوقهم أنا ونش فرنسا دكان هي باريس بان شوغا هي وحن كوري أم بلا أتاك هسون با سوماي ها محاد محاد صباح برنامج هذا مبوسا هذا فرنسا هرقو ديتي شد اسكتشيت بات والله وانس كسو قالون دتكم اسك السلام يو حاجة عمتدو ما تشعل دو مركوب فايدة يو حاجة عمتدو ما لها يا وحيد يا حول ير يا مقران الساعة إن أنا دتكم عارفين يقول ما تدرس شقين هذا الدرج الجديد وكاس عمتدو ما وكلا يا شيخ يدي سلاني مرسو قاله وح برنامج كده وانا سوق نحور هي تكان كل حجرا مكا حما سوق شنو اسك السلام يو عبدو الصومالي لا يبقى اسك بركيه وتود مي كسو كشا بريس يوم معان فوق توريسه ما شاء الله هو يكسر الصومالي دو انت معان تهي ويكرتي بدن تهي ايه هذا ده هو واي اللي سكو فايدة يوحي وهاوليا كوس هاو هو الصومالي ولا افريكا اوردن دمر كافريكا اوردن هو الصومالي دو بسيطة ما أوصف وين سا ها كاس ولا روح نوجي هاوش جوري نوجي سما عنو أفرك يجي واحد يجون صوت السما يستي كاس ساعة بساعة ساعة ساعات يكون في ضد يسموه مركا عدد عروض بدن لا يدهاي وحن وحياه بدن ما يعمينا كهرباء مركا ولا روح يا سكاني لكن واحد أطوات واد سوت شيء ذكر تاوي حياة مسكحة كهذا صدعة إيه ما قرر الساعة أعطيك سؤال بكون ذكر ولا محاس مطاي أنو ها ما شاء الله اوكي الى كبركيو سؤالك ويديني وديك جوابتي حاس كاغه ما كافرك كو سميس ما حد سميسا والله ارت حاسي الى ما جوجت حاسي ودلك يجتا هدبا هدي كله جوج لهي سؤالش اس كسو بحد حان كده هدي كله جوج لهي حاس كاغه ما كنتو كو سميسا ميت كنتو اس كنتو بات بخي لهي بسود دعين لهي ما هي انت انت افرض على وسوين لهذا مع الدعاء مع على ضدوب واحد بس يقول لي بالهذا ما شاء الله دساسه كانوا سجود نو سنه سو كما دكان لاين الله ما سجود ادم سمال كذا تشيل كذا كم اذا صوم صوم وين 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 ما السلام قال لك سجود ترى هنا احنا سينا العين وين صومنا waxaan kuri sujuudo kaliya kuri soo suno ma sujuudo nabiga kana soo saaray xaaskiis kamuu ka jiray marka gudubay oo baxaysiye marka cunto ku sameysiye marka soo gashiyo iyo markastaba dumarka waxa ku filan oo kaliya dumarka Soomaaliyeed waxa aanay haysanin rag Soomaaliyeed naxariis baan ka haysan sujuudo ka dhuko waxa tira hooyada ugu fiican ba tahay xaaska adduu ugu qaalisan ba tahay nool ba xaaska soo qaalisan naaka tagi sameey jirto naaka mashquul sana ma jirto hadiyadna u soo iibi wii giba mar hadiyad u soo iibi aan moogtay in nimanka Soomaaliyeed dhaqankeena in Soomaaliyeed uu ahaan jiray in dumarka markad guursato had bil kasta diraceed iyo dahabkeed aad awood karto iibinis haddana aad awood kareena hadal naxariis leh mar walba inaad ku tiraahdo laakiin waxaan u maleynayaa aad awood karese horta ragga Soomaaliyeed la deeraga Soomaaliyeedna kaba si daranba ما حقه ولا اسكو ليه ولي ورقه يدمر حقه وين بيسكو ليه
لكن هبلي سوماليات باي ممكن اللي حاجة رجل كير عوان يعني اللي فضلت كودي وابطيت ده يقرأ بالحاجة أنا نروحه يقرأ حاجة دعوته اوكي ما معن كودي ما لكن هو يرى ما مرجع تاس ما تاس ولا تاس لابد ان نعوا كهر لي نعم دمر كنا وين وقعدان نمكينا وصلنا كهر ير شركة لابد ان عروض وسعر هو يوحنا يوسمي حتى هو انا كاعل لي انا كاعل دوني ما ضحك لك سيسوي خص لك عم تجي هي ضبط صدى هي محي في يلي قالوا هي قولي نعم تقول حاجه هذا نعم تقول هي هي قلت هذا عرضه من كاس حدانا كرسي قال صف ورني ورني ويجا وحبا كاسية ما دي قد ينسى ساي ساس او ساس اي نوفي يعني حناني يو او مارك تمضح كلك او واحد عشام عام الصلاة رقا واحد لينك هو كور كاسرة رقا هو كور كاسرة دو مراو رقا هو كور كاسرة لي يا وافكو قي عن تم عن انان ان دقوه قي هذا الحل ان هاي مقلا هذا الحريص يد هذا المعان يسمك وقونو صدعان قوري قوت قون يا هذي قوت قون يوم حتى رأيان إن ده هي أركان الله قوش بدن يقول الله قوش بدن هي هذا الحريص له نلاش هو اسمه هي أخلاقي حريص أخلاقي حريص نتاري تلا بقف اسمه بره تعلان كرا and حدود هاي كل بدرس هذا والله بقف نعمال بتشعل بس كردي وكان قوري قول على وحوي يعني لبضة بنعبة هو بوب كو خرسون شام عاد كو خرسون نكستابا 50-50 جيسا لين عكاها يستو عدوكنا هوي هداتا هاي هوي دونا guriga waa udub ka dhalay ku taageeyo hooyada ama amayo kali toban naagti naagoga dubarkooga dhaafiye sumuug ha يدك الأسرة تشيستا أو دبر كينا مقطع تيجي السماية عروت تيجي كورنيا أو يبون أحسن بعض على عروت تيجي قدوم الصدق على عروت تيجي قص في عمد قص إلى آخرها قصي أن أضربه حم نحريستا هما يمكن تلك الصومال يمكن تلك الصومال يمكن تقول كذا مال في عب مريات ما ذا حوي يعني يا رب براروتشين من بيو بهين المغرانتا ها ولي بقى نبغى حم قصي براروتشين لها حاجة دقت daqan kamar daqan kibalaasi daqan iyo way daqan bay kala xeediyaha tan Soomaalina ninki naagta daqan ba kala xeediyaha aan xididka yar iyo xogaalka iyo dadkana daqan ba kala xeediyaha marka daqanku walaal waa fariin boorta wax badan buu ka qabanay ninkaaga waxa qadarin buu ka amudan yahay daqan buu daqan inaad kula dhaqanto daqan Soomaali maxay tahay reerkiisa labo marwo waa inaad qotaa marna reerkiisa iyo reerka ka dhalato in marwo noqoto marka waxyaabaha badan in kala xeerinay dhaqanka ayad mudan in la aasay sida xabaash marka halka iskaga hor imanay ninkii naagtu waa halkaas ay oolaan waa dhaqankii waa la aasay diinti waa la haystaa dadku diinti way haystaan oo waa la wada asturan yahay oo waa lagu dhaqmay diinti marka aad baan u salaamay inaad ka soo sii fiican igala soo qayb galay waan salaamayaa ee salaam aleekum dhamaantiin waan ka tagayaa dukaanka lacagta bixinaya waan sii jarmaadaya oy soo rumaha ma been ma sheegaya yaa igu raacsan inuu dhaqankii lumay dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed oni wada kiba ban ka yara baxanayaayo wada ka asla dhaqanka kaaga horeya waxaan u yimid dad ku dhaqmay dhaqankii reer galbeedka iyo guriga kala xiranayo ma naqaan de gabadhaas iyo reerkaas iyo ma naqaan maxaan baray gurigeygan xiranayo abaabka ma dhaafnay hadaba dadkii iska warhayn jiray jaarabka ee shaah la wada cabbi jiray hargeysa yaa igu raacsan taas inaan dhaqankii soo nooleeno yaa igu raacsan dhaqanka ina soo nooleyno because walaal dhaqanku wuxuu ka qabanayaa waxyaabo badan oo adiga iyo odaygaaga kal xeerinaya imka ninkaaga ma ka diskursataan imka anuu ninkayga dhaqan baan kala dhexyaalay iyo jacayl iyo diin baan kala dhex taalo laakiin hadana waa odaygaygu han xerooyga dawladda iska gal
waxyaabo badan waxaa jira su-aal aanan kula hadli karin, dhaqan aanan kula dhaqan, mas-uuliyad soomaali ma odhan karo odagega dan caafimaad qabo. Example baa siinaya, mas-uuliga soomaali ma odhan karo, de dhaqan baa kala xeerinaya. Ma haddaan umu lahoon sariir jiifo aan waxba qaban karay, dadan baa ku khasabtay. Laakiin oo qurbaan la joogaa, laakiin anoo caafimaad qaba oo soconaya, mas-uuliyad soomaali ma odhan karo, ilaah baan jecel. Waa waxyaabahan kuley dhaqankayna kala xeerinaya, iyo kajagal iyo adigoo wax caafimaad qabo shan libax ku marini telefoon qaado odaygaagana xatiraada. Laxooda ku darsada hablaw, laxooda ku darsada daqiiqda madow iyo tacadba, xaruurkaas aad bu fiicay, waanu shiiday. Laxooxdan wax indho badan buu yaalaa, qurux badan. Laxoox shaaxida garanaya oo qurux badan oo caafimaad leh. Daqiiqdana waa taas hablow, daqiiqda madow ay anugu laxooxda iyo sabaayadda ku xashaa, kaas daqiiqda caloosha istaajisa iska ilaaliya. Marka xagga dhaqankaasun inaga ilaaliya hablow. Ragga hadday ka qoosteen oo raggana waxay ahayd dhaqanka raggu inay maaragtay dumarkooga dahab iibiyaan, duruucu iibiyaan, ka xishoodaan, dee seerba ka booday inaanay noqonine, oo maalinba meel ka boodine, oo kolba tiyahay arkaan facebookaba waan ku jecelaya xabiibi odhanine, ee dee xeeriyaan bay hada gabadhooda ku iimaan ku yeeshaan ayay raggii, hadda waa raggii bariga ahaan jiray. Marka de waa la isku dhex qasan yahay adeer, midobaba liishaada la soo noqo. Ragowna idinkuna dumarka odhanina waad shaqaysataa ee karada bixi xag diiniya inaad gurigaaga karada bixisiyo reerkaaga kiiso waa fariin barta. Waa difaanta sama hablo bahalkaas ma garanaysaan? Waxa weeyaan waa geedka caleenta qalalan ee akhtarka oo la shiiday, dhiigga xadiidka ayuu kor qaadaa. Haddaad koob yaa ku shubato oo cabto koob yaro diran, nacam, kabsarada, spanaajka, caleemaha akhtarka oo dhan waa idii fiican walaalo. Waxyaabahaas oo dhan dumaroo is ilaaliya, caafimaadkiina ilaaliya. Winterka markay noqoto vitamin D-ga badan isticmaala, kaas waayo dumar waxaad arkaysaa muraayadoodii halkan ahay ku sitaan oo odhanaya muraayadeedii baan raadinaya, saacadda may raadinaysa, because ilowsha badan buu leeyahay vitamin D-gu. Markay aanad qaadanin, ilowshaha kugu badanaya, maxaa tilay neerfooska kugu badanaya hurdo la-aan. Marka vitamin D-da inkastoo imka cadceed jirto, laakiin vitamin D-da ku dadaala inta odhan lahaa. Marka raggii dumar oo dhaqan bayna kala xeerinaya, yaasiino bal soo qabso. Farxaan oo mahadsant walaal, yaasiino qabsade anugu waan ka baxayaa. Hawa roodi baan dubay smoog, waxaan halka meelahan u marmaray ma aragta. Roodi baan dubayaa anu caruurteeda roodhida banaanka ugu saybi aan u duba, wastan u dubo subag iyo baad iyo caano ugu sameeyo daqiiq madow ayaa calooshooda u fiican. Ilmaha ka ilaali waxa macaan oo dhan inuu cuno ilmaha, iyo inuu cabo. Sokorta ka ilaali, 120 xanuun baa jira. Baamiyaha ku badiya hilibka markaad karinaysaan, iyo suqaarka iyo magaranaysa hilibka iyo waa hilibka baamiyaha jeermiska dhan buu ka dilaa, dusuudaada uu dhalaalinayaa, dhaalan jirkaaga lagu dhaalan keliyaha u fiicaye. Marka maxaan ku dhaalaye baamiyaha khudro badan buu kaa ilaalinaya walaal. Marka isku daya xagga nafaqadii caruurta khudradda iyo wax walba ilaahay baa guri wadankeena ka buuxiyey. Laakiin sokortan iyo jaamkan iyo maxaa la yidhahda ee kale halwadan iyo ilmo sokor iska qaadanayo konfalgis cunaya salaada hore konfalgis cunaya waxa ka ilaaliya walaal. Konfalgiska uma fiicna ilmaha yar. Waxa weeye waxa caafimaad anigu waxaan u sameeyaa maana gelin, waxa siidan caddaanka ah ee fuufaha ka samaystaan afkaan anaydu tusaya waa taas maana gelin
وتاس تاس أنا سمي عروت دامو تاس صبح يا أنا نقدره يوح يرى السكرة ما يوات وات وات عليها وات واتاس تاس الصبح يكو قرعة مر بيت ما نسمي يا مر بورشكا بورش كنا وكان مدو ميكي مدو كعاد هاو سمهنين كيل عليا كان مدو سمعي الصبح عن قدرة عروت اللي فيها كوكوريا مرنا وش كي مسكح ده كوكوريا دو مراو هوي إلهي بقى بضيع هوي الصمار هوي دو عايزين تاني هوي دي شيء يوم وحي فائدة إلا يسكت شيء قاف يعني وايد فانت سامع مركوي حن أديجني وده ما يدي شيء يا ساقب تاع دوامك ساقب ياسين وين ساقب صو وحيابها سوي دانا لكن سمر تايمك وحيابها كيل علي عيالك وحمع معان كودا مرمر ويجي مر قصة ايه ولا كيل علي المها قادة قعنت عفمت في سكواي ياسين وصوق بسين هذا بدا نكون تاقني بالكاس تتكا عن كلون كونين وحوية المسكحة دو حب عنتهاي فات فات كأو أه and دتك عن مرتي كلوك عن بتصنن عم بقى كلوك عن عم بيس إلو بقى انتاجس عيا أوف يا عنتا بقاس مسكحة فات ك فات كوتشر كلوك عيا كني كان معلم بتصنن صح بكا فات كاسي مسكحة دو في عين فكر كي هذا الشقين تي ده بكا دوم روح عنتي سكو هيا مركز إيه كل بقولي كتشر سمعنا صح حبض عين كاسة في تونسية كل حرج بيها عب ها الماء جنر تشوك عقب يعطيني نر تشوك نعس كجل آه تي هندوني معي الله إله الدمر كإله نوكر إيك دمرو كاس وحكوت شرا قولي يلا بعتم في تمي أنا عافمات كوين يقف هيد استان حاجة عافمات كمان بالحمان أنت السنة كشقيلي وحكوت شراء انت في من دي دك حديد بكير هاي دي قاعد كير رجع دمر بوق هذا كرتاك هردة إلو لاضا مركز تا إلو لاضا عاجز كبدن مالتي هل مقاعد بالعبس مقاعد كل حشرتا وحلا قصة مي وحياه في تمينات وفربنا تكان كستوع انتظار بتالف في المسجد تالا كان تكان كنتلو يالا في المسجد يالا لبضع كنين لبع حب لك مالتي وكلون كلون كأي فات القصة ما يجيبها كتشرة أو مسكح ذو فيها يعني. وادي فات سمع لأن أنا أنت أنا يضو فريش شمان كوب كش بتاع ونعبع حبض لأن أنا أنا ويلا واحد قد صومي رتو يا ودتك الجاس تريق قوة ما هي هدتك كلا لها من إيه هدت جاس تريق قبتنا كوما في عنا لكن لأن أنت لكن حبض لأن أنا يكفش كيك ورتك تاع بس أنت بوتكو الدوود اللي ده قاعد بيقولوا ساي شركة يقولون هذو برتوا دعوة بدل بكنسة أنت كاتشر يسوى فرا بدل مركا حبت لأن أنا مالك سداد ميرتو إكفش إن كده مركا كده عائل مجالين كغنى أي كور تجلس مركا أنت بوت كم بعد وأنت سمع دريمك وكده عو بيجي ملح لقلو سو حلب كله غلقة هبي كنا كله غلقة شير من سكمل حد الدشاع مركا دو بين السرين وما بعاني سد إكفش كنا يعني كوسي ويناني عروت هذا نص أكو سمع دو أوردر سكيل عليه ولا بس قفكم كد دو ده كشق أيو برتو ولا دو ده وضع عصام بك دو ده سمعلو نبع دو ده نختار بوس قال حمدين عاف ما بين بك سكيل عليه دو يك وحنا شركة إن تركة استعمال marka qaybtana inta soo yaad dumar oo ku qolada yuro joogto kale qaybtaas oo dhan waa dumar iyo rag waxa soo dhaweeyay wada fiicay marka adeeganeysan mid walba ku rido laakiin cilmiyan inaad ogaato way wax walba wax yihiin dadka gudda taanad garanay waa dhibaat marka anigu taas aan waxaan halkan u soo galay tan in aad ii faa'iideeyo taas habad biyaad ku dhaxdidan karta دك حديد بكوير هاي هالمقاعدة عبي كرتا حتى النفط هذا كشقين عندنا نفط هذا كو كامش قرص كمان حنا نس
marka isku day inaad walaalo fitamiidana qaato maalin kasta, cadceed iyo cadceed ma'aanba qaado maalin kasta, bkas xusuustaada kuusoo noqonaysaa. salaadana dadka ha salaada badso, aad fitamiidigaagana cun, xusuustaadi lambaroon bay noqonaysaa. ay taxaamada dadka galool kale waxyaabahaas oo kale, marka dumarkeena soomaaliya inta badan fitamiiga ka maqan, fitamiidida kasiida waxoo dhan ba siyula bariisa baastun haddaad cunto waa dhibaato soomaa. marka walaal isbinaajka, baamiyaha, kamsarada, xawaashida fara badan cuntadiina ku badiya, saliidda ka yareeya, elif olya saliid la yidhahdo ama saliid saytuun cuntada ku samee, waa inaad socotaa maalin kasta saacad. anu subaxii waan orda intaana shaqada bilaabay, understand, subaxii waan ordaa wakaa jirkayguna saas u yahay. large baan qaataa, large baan dharkana qaataa, jirkaygu waa wada muruq weyaan. waan ordaa, waxaan qaadaa birahan ka qaadaa, bahalada saasaan soo qabsadaa. anu markaygahan yaraana basketkan ciyaari jira wadankan, ilaa 15 jirkaygi ilaa 16 jirkaygi makaransa sportka waan jecla. caruurteedana waa wada sport, inanteeda firisa mooyaan sport jecla mooyaan, hooyaduna laakiin jirkeed duse laakiin jiimka tagta mar walba. marka waxa weeyaan caruurtaada caafimaadkooda ka shaqee. fitamiidigan waxaa jira iyo fitamiisida qaar caruurta cabbi karaan 11 jir ilaa 12 jir, maxaatale ku dhex rido lindanaanta cab beerka cun walaal beerka badsada dumarow beerka badsada, bkas xadiidku wuu ka yaraada. lindanaantana fashinka ilmagaleynta ayay kaa ilaalinaysaa walaalo. isku day inaad xabad lindanaan cabto maalin walba, haddaanad gaas dari lahayd kaasna way dhib fiican. fitamiidiidan ka hadlay waa kaas. fitamiidiga waa kaas walaalo. xabad waxaad qaadan kartaa maalintii 2 xabadood. marka walaal adigu naftaada eeg, waxaan waa nature, waa dawooyin nature, waa dawooyin nature, laakiin dawooyin farmasiya dhakhtara maa. waxaan halkan usoo galay maa idiin sheegay anu dhakhaatiir iyo farmasiya dawooyinkeeda waa nacabay. marka waxaan waa nature, wax natura oo natur loo sameeyey walaal. waxaan rabaa inaan somaliland iyo somaliya wax future inaan keeno waxyaabahaasoo dhan, bkas dumarkeen u baahay. talabaad waddankeeni cuntooyin organiya baa taala, inta waddankii joogteen aan u faa'iideeyo. waxaad ka faa'i soomaaliya hadday noqoto iyo puntland iyo somalilandba, waxaad samayn kartaan kamsarada, baamiyaha, maxay dabcasa kaarootka, maxaa la dhahdaa baytaraafka, waxaan ku leeyahay waxyaabo badan, kaabashka walaalayaa cuntooyin badan ayaa maaragtay, iyo beerkaad barsato, beerka ood shiilato subax walba cunto, dhiigaaga cad markiiba saas ugu soo qaadan karaa. dumarka uurka leh ee dhiigu ka yaraado, ee dhiig laygu shuba aad africa joogin dhiig lagu soo maha, bkas beerkiiba yaala fresha baa cun walaal beerka. waxyaaba badan baa jira, kamsarada, isbinaajka, waxaasoo dhan dhiigga cad bay kor kiciyaan. marka hooyadu waa ina gacanta isku haysaa, haddaanaad caafimaadkaaga ku fiicnayn ilmahaagana xuma qaban kartid. samaad fahm marka waa inu caafimaadkaagu noqdaa walaal fay, waa inaad biyo badan 2 liter oo biyo cabtaa, niyo naagba waana 2 liter biyo cabtaan, dumarkuna 5 waxay ka dambaysaa 1 liter haddaa cabaan, bkas waay ilmagaleenkooga iyo calooshooda iyo keliyaha way fadhiistaan waan camda way ka dumarka way ka jilicsayn ragga. marka 5 waxay ka dambaa haddaad cabtay 1 liter oo dhigato 8 koob ka tiriso oo sheeg intaad qoosto, markay rabadaan timi ka baxdo habeenkiina qoosho intay suxurta ka gaabiso, xabad lindanaa ku tusho talaajada gasho 8 koob ka tir. marka walaa keliyahaaga safays maya, milgalka ka safays maya, jirkaagii maskaxdu biyo u baahanta, maskaxdu biyo ku fadhidaa walaa, gacanta isku haya, iska ilaaliya bariisi baastiya wax saliid luha yaan la cuni. marka walaa bliisa bliis laxooxda kanaa ka sameeya anugu, laxooxda daqiiqdaasaan ka sameeya iyo sabaayada daqiiqdaa madow ayaan ka sameeya, way ka qaalisantahay laakiin wax kasta walaalo hooyooyinka soomaaliyeed baan sheegayaa, cunto kastaad cunayso walaal jabni ha u iibsanin, bkas waa ina organ noqoto, waa ina caafimaadkaaga helsaa. lacag maxay ku tarasada caafimaadkaaga, waa haddaad caafimaadkaagii dhantaasho farmasiga iyo dhakhtar kale inta kaa baxaysiyo iyo caafimaadkaaga hoosasi dhacadhaca ayaa kasii xun. marka adu gacanta isku haya laqad ilaahay wuxuu kulaan ku barbariya isbarbaari soomaa sax walala carabta ma odhan jira. marka walaal markaad talaajada hadday noqoto xagga talaajada
xagga barafka walaalo, wiig bishii mar ka soo saar cuntada bishii hore soo iibsay, tuur walaalo nadiifi laba xabolindhanaananta saa tuujiso madiimada dad kusto mikroga ka lagu kuleeliyo cuntada geli, markaad geliso amba shooladaba ku karkar, markaad ku karkariso talaajada inta ku wada masxada xagga sare caanaha la geliyo waxay noqonaysaa talaajad udgoon oo wawawawawala oo iska dhex arkayso oo wax walba sheegaysa arkayso caanaha waxaad u baahantu kala habe, laakiin haddaad wax walba iska daba geyso cuntada wiigii hore tii tankale tan kale waxay noqonaysaa jermis bacteriyaduna ku badan. Marka walaa ka safee maalinka habeen kastaa si saxanasan isbiirto ku masax isbiirtada waxa lagu yiyo farmasiid mala suuliyaasha isbiirtada kusoo masax suuliga halka biyaha la raaciyo waa halka ugu bacteriyada badan. Marka caruurta iyo suuligii dadka marka galaan dadka qurbaha jooga oodaki halka biyaha la raaciyo waa halka ugu jeermiska badan leh xanuunkuna kaasoo raacay. Marka xanuun waxaa jira dhakhaatiirtaan ka hadlaynay oo taarmalka xidhan xididada caloosha tuubooyinka caloosha ku dhaca waana lagu dhiman karaa xanuunkaas. Xanuunkaasna wuxuu ka yimaadaa bacteriyada suuliyaasha qofka haduu suuliga galo imka hooyo islaam weyn ayiya hadday suuliga gasho oy farihii soo meeri oy cuntadii taabato reerkao dhan baa jeermiska qaada samaad arkin. Marka walaal isku day inaad caruurtiina ku tirahdaan markay guriga soo galaan faraha meera isbiirtay gacanta ugu shib faraha markay soo meeraan kariimna gacanta markaa u mari bes maxay tolay waanu suuligaagu noqda mar walba high classic waanu nadiif noqdaa waagu marku ku bariyo dad foodhoqanaysoo ka dhex bax 5 minute bay igu qaadataa aniga markastana maalintii 3-4 jeer walaal isbiirtayr ku masax halka suuriga la raacayo iyo halka lagu farxasho iyo qacadda abaabkale suuriga lagu furo intaas samee dhulkana masax weligaa jermis isbiirta ku shub ku masax. Marka gurigaaga caafimaadkaaga mad ilaalinaysaa kijadaa soo gashay adoo soo cadiday adigoo faraha soo meeday adiga caruurtaada soo gala kijada bicaus maduqu waa caafimaadka halka dhanna waxaad cunaysaa caloosha raacinaysa laakiin qof isagoo soo foodhoqanin oo saa leh maduqi soo gala iyo hadduu suuliga kasoo bixu soo galo ummaddan wada xanuunsanaysa bacteriyada midhana shuban iyo hor iyo dabi waxyaabahaasa ka yimaada. Marka walaa xanuunkaasaa adduunka ku wareegaya imika oo dhakhaatiirta walaalaka dawoolaayin waxay ku dhacaan xididada caloosha waxay ku dhacaan taarmalka waxa laydhaa mashiinada dee xididada kala qaada maxaa laydhaa soomaaliga markaas ugu lama jiro xididada caloosha. Marka iska ilaaliyo walaalo mar walba fariina meera soo cadeeda maalintii dhan markaad sooma tahay markaad biyaha ku luqunqato xabad timir iyo koob biyaha cabta tukato kabacdi adoon cuntee soo cad afkaagiyo fresh utaada mar walba 10-20 jeer faraha meera walaa qurbe walaa wadanki. Marka walaa suuliga iyo kijadu waa labada meeloodan adduunka ugu jecelaa bicaus waa kijada aad baan u jecla inuu kala habeysnaato nadaafada oo u kala qurux badnaato alaabta farabadan iyo xafashka badana maskaxdaada sii kula jahanid kuma fiicno. Xafashka iska qub wax yaro simbala walaalo ood kala guri karto kala nadiifi karto soo dhigo oo qurux badoo nadiifa oo jaban maa qasab ina alaabta qaali noqoto alnadaafati iimaan wax yaro nadiifa oo jaban oo nadiifa qasaba ina alaab qaali noqoto alaabta yara nadiifta ee kooban ayaa maaragta ku fiican. Marka waad kala guri kartaa fadhi iyo hurdiyo kajiyo wax kasta kabadhadaa wiiga waana tetembir samaysataa arbacadoo kale waana tiraa kabadhadan masax ayaan kasoo guraya orashka wax yar ku jira iyo baastada xalabad hadda ku jirta caagaga baastada lagu shubo ku rido daqiiqda caag yar ku rido afka ka xid sokorta daqiiqda caag ku shub afka ka xid wax walbaa ku kala habaysnaadaa adiga maskaxniyan bay ku fiicantay ilmaagu kaa tallaabo qaadanay cashar buu kaa qaadanay ilmaha kusuuliga waad fahant sama marka sokortii kala habaysan daqiiqdii kala habaysan wax walba kala habaysan maxay tole kijadaadii kala habaysan adoo xanuunsadaa dad qof ku yimaado kijadaadii haylkiiyo meel ku jira qolofalkii wax walba xawaashadii mooyaashii mashiinadii wax walba way noqotaa habsamo wayna noqotaa guriga. Marka walaal ilaahay ayna toosiba leeyahay waan salaamay asalaamu calaykum afur wanaagsan inta afurtay inta maalinu tahayna maalin wanaagsan malaya mareykan joogta inta soomaali joogta waxaa fiid wanaagsan iyo afur wanaagsan. Marka take your time cuntooyinka markaad samayso afurka wixii kusoo haray adjacsi baris macso waxyaabaha baaladaas kale ku rido oo afka ka xid caagigaa ku rido walaal oo afka ka xid laakiin madiimada ku dabooli cuntaduna haddaad banaanka dhigtay cashadii xalito oo salaa maanta cun bacteriya badan bay gelisa calool xanuun baa laga qaadaa caruurtana way u jilicsiina calool xoog ka qaadaa
markaad cuntada saa u samayso intaad cunaysa ama inta kale, markiiba caagad kurid, ku hubso talaajada geli, ha dhigin, ha kaga seexanin inshaalla dusheedio saan, waa dadka qurbaha joogan sheegi, caagadaha ku wada rido, maxay tolay shikni baa soo haray, inta soo haday ku rido caagadaha yar siiso, ku rido alaam salsal caleyk, maxay tolay kuwa bari qaadanayso shaqada ku tegayso, cuntada birtal ku sii rido haka, maxaa ku wareeriyey sheega sharaabka afka ka xir kaa ku rid talaajada, bahalladii imika samarkii baa soo galay barafka, barafka sameydaan arkin liindhanaan iyo biyo kulul waanad ku meedhaan wiigi wama. Hablaa xishoodka walaal waxaan ka hadlaynaa waa wax caafimaad wax laga xishooda ma, wax ceebaan ka hadlaa anugu, soomaalidu waahayd dadkaasaan anuguna marwabaasaraan wareere waa iska aam munaay walaalo ma wax ceebaan ka hadlay anugu, cunto iyo caafimaad ba kale hablaa xishood baa lagu yaqaan, ma garanayo niyo dadkan kaen waan salaamay, asalaamu calaykum, waad leeyahay maalin wanaagsan, caafi sami saamax dhamaantiin, waad salaam.